hilmaamin dadka jilicsan warshad lagu kaydiyo oo lagu qaybiyo hilibka ayuu ka shaqeyn jiray nin la oran jiray Juwan maalin ayuu markii ay dadkii wada dareereen galay Juwan qolkii talaagada ahaa ee hilibka lagu qaboojin jiray si uu u soo hubiyo in talaagadu ay si wanaagsan u shaqeynayso iyo in kale markaasuu albaabkii ku xirmayba isagoo og in dadkii ay wada baxeen oo aanay ciidina maqleen hadii uu qeylo dhaan dirso is yiraahdo ayuu haddana qeylo iyo yeermo bilaabay oo naftu orod ayay kugu aamintaaye uu hadba dhan isku qaaday shan saac kadib ayuu ninkii ilaalada ilinka fadhiya ahaa furay qolkii talaagada oo uu ninkii ka badbaadiyey meeshii isaga oo qiidkii ugu dambeysay ah ninkaas ilaalada ahaa ayaa la weydiiyey siduu ku ogaaday in Juwan uu gudaha ku jiro markaasuu ku warceliyey waxa aan ka shaqeynayay halkan muddo 35 sannadood ah shaqaaluhuna way galaan oo baxaan qofna aniga dhankayga ma soo eego oo ima bariidiyo kaliya Juwan ayaa markuu subaxii yimaadana ii dhoola cadeeya oo inabdaadiya marka la kala dareerayana intuu ii soo maro ayuu isii macsalaameeyaa isagoo ii dhoola cadeynaya marka aan badbaadiyey waan waayey markaasaan hoos isu yiri Juwan intaas ma aanu maqnaadeen ee wax ayuun baa helay markaasaan bilaabay inaan raadiyo oo aan laamaha warshadda marba midka eego aakhirkiina qolkaas talaagada ayaan ka arkay casharka koowaad haddii aad wanaag u samayso qof marnaba ha sheegsheegin haddii adiga uu qof wanaag kuu sameeyana iska jir inaad ilowdo mararka qaar qofka wax kuu taraya abaalkaaga ma sugayo se waxa kuu liidnimo iyo ceeb ah inaad ilowdo sidaa awgeed samaha aad dadka kale tarto bacaadka ku qor dabeeshu ha masaxdo ee wanaagga ay dadku kuu sameeyaana dhadhaab ku dul xarad si aad marba halkaas uga soo akhrisato maalinkii uu hebel waxaas kuu taray casharka labaad ka dadka xumeeya ee had iyo jeeraale xumatashiilka ah waxa ka sii daran oo ka sii xumaan badan ka samaha loo sameeyo xumaha u weydaariya waxa caasinimo kugu filan inaad ka ohiso indho habeennimo u sameleelay ilaalada iyo inaad garaacdo gacan maalin ku xanaaneyn jirtay waxa caasinimo iyo liidasho kugu filan inaad dumiso ceel aad maalin ka cabtay ama aad jarto geed aad maalin midho ka cuntay iska jir inay kugu dhowowdo maahmaahdii carbeed ee ahayd eygaaga rabee ha ku raamsado ee casharka saddexaad ma jiro wax la yiraahdo sharcigu ma ilaaliyo doqomada waana xeer ku habboon kaymaha ee aan aadmiga ku samayn dadkaas taagta darani ma aha dheel dhuun mar leh iyo kuwa si sahalo ah loo sahayeen karayo oo lagu tuman karayo inaguna badanaa taagtaridooda iyo niyadsamidooda ayaynu ka faa'iidaysanaa oo iyaga oo nool ayaynu hilibkooda quudanaa xeerkaas diitaba ee waayahan lagu dhaqmo waxaa in badan ka qurux badan oo aan u dhowayn xeerka islaamku uu sameeyey dadkaas taagta daran ee ah waxa la idinku irsaaqayaaba waa dadkiina taagta daran waxaa jiray xadiis ahaa haddii aanay jiri lahayn duqay soo godatay dhalaan naaska jiqaya iyo mayeeraan xoolo ahi cadaabka ayaa kor kale idinkaga shubi lahaaba haddii aanu xeerka iyo sharcigu ilaalinayn doqmada kuwa taagta daran kuwa jilic iyo mid kasta haddayuu ilaalinayaa kuwa awoodda badani iyagu hub iyo taagba way kaga xoogan yihiin dadka jilicsan ee maxay ugu baahan yihiin qaanuunku inuu mar walba iyaga u adeego miyaanay garaadkooda hantidooda taliskooda iyo maamuuskooda ku filnayn marka ay doonayaan inay qaanuunku iyagu ku darsadaan oo hadba ay qof ku waxyeeleeyaan qaanuunka u hiilinaya ka xoogani waa hub iyo saanad uu adeegsanayo ka liita ee ma aha xeer dadka kala hagaya qaanuunka aan naxriista iyo dhibridda lahayn ee kala soocaya dadka liita ee taagta daran iyo kuwa xoogani waa xeer gaboodfal ah in wax walba la simaa waa jaad ka mid ah jaadadka gaboodfalka iyo dulmiga casharka afaraad isdulhig salaan aad ku bariidiso qof taag daran imaamuuskaaga ma luminayso dhoola cadeyn aad u muujiso qof maskiin ihi islaweynidaada ma dhimayso nabi suleymaan wuxuu u dhoola cadeeyey quraanjo nabi maxamedna nabadgelyo naxariis korkiisa aatay oo samada 7 fantay dhulkana u soo laabtay ayaa kabihiisii ragacanayey maridiisii karkaranayey arigiisii lisanayey gabar reer miyi ahna hil xaabo ah oo ay sidatay madaxa ugu soo qaadayey bidad ama adoon yar ayaa gacanta qabsanaysay oo ka dalbanaysay inuu uga shafeeca qaado nin kale waxa uu u tegay ilmo yar oo isaga oo daneyn u muujinaya oo la kaftamaya uu ku lahaa abu cumeer oo muxuu falay nuqeyr shimbir yar oo uu ka yari lahaa waxa uu la kaftamayay islaan duq ah oo uu ku lahaa dadka gaboobay jannada ma galayaan markii ay wejiga yar kadoodisayna uu ku lahaa dhalinyaro ayaa la inaga wada dhigayaa marka aynu jannada galayno abuubakar isaga oo jidka maraya ayay ubadka magaalada madiina maradiisii qabsanayeen iyaga oo ku leh aabow aabow cumar ayaa inta uu raashin usoo qaado gabar camar ah iyo ubadkeeda dabka u shidayay oo u afuufayay ilaa uu qiiqii garkiisii ka soo dhex baxay kadibna cuntadii uu kariyey diidayna inuu ka tago markii ay bislaatay ilaa u arkay
qosolkii ubadka sida uu arkay oo hintoodii markii ay gaajoonayeen sidaas ayay dadka maamuska lihi isu dul dhigan dadka liita ee maqaamraadiska ahayna way iska koreysiyaan oo dadka kale ayay dhafoor taabtaan isdul dhig gobol maamus leh ayaad noqone hoos isu soo dhig ilaahay ayaa kor ku qaadiye isdabci ilaahay ayaa heebad ku hagoojine.